xaaladda guud ee dalku wuxuu u baahan yahay in la dhiraandhiriyo siyaasiyan maamulka dowladdana lagu baahiyo dalka hoosna laga soo dhiso meel dhexe dalka la isugu keeno sidaan aaminsanahayna dalku uu noqdo afar qaybood oo ah somaliland puntland gobollada dhexe oo midland iyo koonfur galbeed iyo caasimada oo loo wada dhan yahay shantaa qaybood inuu noqdo oo building blockska waa horay somaali loo soo adaaliyay inay noqoto koonfur galbeedna ay tahay maamulka keliya oo qabaa-ilada soomaaliya o dhan ay u dhan yihiin oo lix gobol ah waana lagu kala badan yahay koonfur galbeedna waxaa saldhig u ah odayaashii dhaqanka ahaa degini marafiga oo xildhibaanada soo xulay soo xulay guddigii dastuurka ansixiyey 1920 soo xulay dowladda wax ka soo dhisay oo odayaashii dhaqanka tini winka ahaa oo maxamedka la yaqaanay oo degin marafiga oo odayaashaasi u siiyey odayaashii dhaqan ee lixda gobol ee koonfurta soomaaliya iyagana ay si saxiya sida dhaqanka soomaali ahayd ay usoo jawaabeen inay gogashaa digilka ay taydaba ku dhigeen ay yimaadaan la tashi kadib waxa uu ku furmay dib ushiisiin wadaa-iladay ummadda koonfur galbeed ku nool kadib markii ay dib ushiinka dhammaatay ku tashaday inay maamul samaystaan taas ay ugu baahdeen in waxyaabaha ay dowladda dhexe uga baahan yihiin ama caalamka ay uga baahan yihin ay soomaaliya siinayso sida loo siinaya gobollada kale loo siiyo waayo gobolladaasi isbitaallo waaweyn ma laha jaamacado waaweyn ma laha wadooyin ma laha horumar badan ma laha dhaqaalaha oo caalamka siiyo soomaaliya guud ahaan wax qeeba ay ka helaan male sidaa darteed waxay door bideen in maamul ay u dhan yihiin oo aan gabaal ahayn oo ku fadhiya dhaqan iyo deegaan wadaag oo walaalnimo inay samaystaan dowladda dhexena ku taageeraan caalamkin inay gargaar oo gobollada kale la siinayo in la siiyo dadka deegaanadaasna ay ammaan iyo horumar ay samaystaan fakar nadiifa ah oo soomaaliya ay ku samaysan karto la aaminsan yahay gobollada dhexe marka laga soo bilaabo midig ilaa xamar inay maamul wada jir a samaystaan puntland maamul ay leedahay somaalilandna way leedahay koonfur galbeedna ay maamul samaysato caasimada xamarna ay soomaali wada samaysato noocan laga samayn karaa laakiin hadday waa la sagayn maan doonaa arrimaha taladooda laakiin marka aan ka hadlo koonfur galbeed koonfur galbeed dastuurkana ma diida dowladdana way raacsan yihiin inay horumar samaystaan cidii danmale dastuurkana wuxuu leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan ayaa maamul samaysan kara oo state noqon kara laakiin wixii ka badnaa ma xadidna saddex maaha afar maaha shan maaha lix maaha yaa xadidi kara waxaa xadidi kara odayaasha iyo dadka siyaasiyiinta oo deegaanadaas lixda gobola inay isu yimaadaan iyadoo gobolada ay rabaan inay mideeyaan inay mideeyaan marka haddii lixdii gobol ay dadkii iska lahaa oo deegaanadaasi ay samaysteen dastuurka ma diida oo dastuurka labagi way ka badan yihiin wallahi anigu waxaan dhabaa ugu hortaagan babale isfaami-aan baa jirtay oo ah dowladda dhexe iyo maamulka koonfur galbeed hadda waxaad moodaysaa in isfaamkii aad u fiican yahay madaxweynihii uu tegay magaalada baydhabo caasimada koonfur galbeed golihii guurtadana ay sarkeen oo baarlamaan mas-uuliyiinta u shaqeynayay madaxweynihii iyo wasiiradiisa ay sarkeen waxna ay meel isla dhigeen markii horea khabad badan la sheegay dacaayad badan la sheegay dowladdana waxay keliya maamulka keliya ee dowladihii soomaaliya soo jirin oo ay wax ka ogey puntland ma aysan dhisin somaliland ma dhisin jubba ma dhisin galmudug ma dhisin xibin xeeb ma dhisin maamul keliya ay wax ka ogeen dowladda xildhibaanadeeda wasiiradeeda gudaha baarlamaanka madaxweynuhu rajaala ay ka wargabeen laakiin koonfur galbeed koonfur galbeed markii la dhisayna dhinacooda cadaadis la yimid bay qabi karaan laakiin annaga xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka bulshada reerka odamaawadiinta hooyooyinka aqoonyahanada arrintooda way u socotaa wayna fiican yihin maa madaxweynaha inay dib ugu laaban doono madaxda koonfur galbeed muu arki doono waxna meel isla dhigi doonaan beesha caalamkuna waxay sugaysaa keliya in dowladda iyo deegaanada maamulka waa aqoonsan beesha caalamku
iyada gobolada iyo degmooyinkama aqoonsiyaanay dalad bay gacan siisaa dowladda markay degtaa laba aqoonsan alla bay dhahaan waxma aqoonsiyan waxma aqoonsi bay ku raacaan laakiin dadkooda nabad samaystaan horumar samaystaan waa loo imaaxaya dowladana way la shaqeynaysaa dayro kan maxamed madowe sharci maaha maxamed madowe waa nin meel xoog ku qabsaday ku dagaalamay garabi ajnabi ay gacan siiyeen dad badan magaalada ka kaxiyay dadkaas cagaarsan koonfur galbeed xataa lagu handado qaarkood lagu xiro magaalada kismaayo arrinta maxamed madowe sharci maaha dadka gobolka jubbada hoose u dhashay ama magaalada kismaayo u dhashay boqolkiiba sideetan waxay raacsiyeen maamulka koonfur galbeed oo ummadda soomaalida ay u dhan yihiin tan labaad maxamed madowe arrintiisu xasan sheekh xukuumaddiisu sharci maahayn in dibuysin kadib loo qaaday dalka dibadiisa kadib markii dalka lagu dhisay baarlamaankii gudoomiyihii baarlamaankii xukuumaddii madaxweynihii dalkigiisa lagu dhisay waxaa xaaraan ahayd in dibuysisin daba dalka dibadiisa la geeyay markaa waxaad mogaanaysaa in xoog badan culays badan la soo saaray dowladda kadibna itoobiya la geeyay waayo dalka gudihiisa in dibuysin laga furo oo lagu wadahadlo laakiin waxaad moodaysaa halkaasi inay jiro culays dowladda lagu saaray in maxamed madowe lala fariisiyo laguu qusbay taas markay dhexsanay sibka koonfur galbeed baydhow waa ka socday xameeyo markii meesha la geeyay dowladdii la qasbay kuna heshiisay lix bilood gudahood in dekada eraboorka ciidamada iyo kulli uu soo wareejiyo in xameeyo arrintaasi waa ka diiday kadibna maamulkii koonfur galbeed ayaa lagu dhawaaqay saddexdii bishii maarso kadib markii lixda bilood xameeyo ay ka dhamaatay koonfur galbeed maxamed madowe maamul uma aqoonsana dowladda hadday u aqoonsatayna sharci maaha waayo heshiiska ay la soo galay buba ka baxda daadeed madaxweyne sharci loo doortay oo saddex jeer lagu tartamay oo sagaal qof ay ku tartantay oo si dimuqraadiyad ah loo doortay waxaa ka jira madaxweyne maxamed dalka intii jirida sidaa daraaddeed marka heshiiska ay dowladda gasho xamadoy sharci maa marbisa sharci ahaynba ama nooma tirsana marka wax ka tirsana maamulka koonfur galbeed cid kasta oo wadahadal la gashana annaga uma arkayno inay tahay wax sharci ah anaga qof ahaan xildhibaanadii deegaanka oo aan ismaaciil ka wadaday ama deegaankaas ahaa inta badan wasaaraha ma raacin wayna ka biyadiidsan yihiin ninka weliga meesha ku haysta xoog ah haddii wasaaruhu isagu uu tegay wuxuu natiijo ka keliya oo dibuysiin ah oo dadkii xildhibaanada oo guryahoodii ku noqon waaya inuu guryahooda geyn karo oo nabad geyn karo nabaddaasna ay noqon karto shacabka koonfur galbeed taageerto inay si xoraa ra'yigooda u dhiibtaan ayaan weli lagu cabdirna hadduu wasaaraha arrintaasi keeno waa soo dhaweynanaa hadduu wasaaraha uu garab noqdo uu yidhaahdo lama tiri karo ciddaasaa meesh ka talasa de markaasaan jawaabta la bixinayna ma dhamaanayo way kismaayo waxay ka tirsan tahay koonfur galbeed madaxda inay u hogaansamaan koonfur galbeed caasimada baydhabo madaxda fadhiya inay u hogaansamaan keliya ku imaan kartaa in maxaan tirahdaa wanaagga jibada hoose laga shaqeeyo shacabkaas waxaan u baaqayaa inay gacan siiyaan dowladdeeda taageero mid dhaqaale iyo mid nafeed iyo mid bulsho ay siiyaan dad qabiil isu racay maha waa dad isu racay deegaan iyo dhaqan iyo walaalnimo iyo dhaqaal oon weligooda ka dhexbaxin kheyraadkii dalka labaatanka sanana waxba kasoo gaarin wixii caalamka siinayna wax kasoo gaarin wixii caalamka kasoo gaari lahaana inay doontaan dowladda dhexe la shaqeeyaan horumarkoodana ka shaqeeyaan way iswalaalaystaan mustaqbalka soomaaliyana gacantooda kusoo noqon doono.